geela een meesha keentay fursad weyn iyo farxad weyn bay noo tahay madaxweynuhu inuu halkan nagu soo siyaarto waxay daba socotaa booqashadii hore ee madaxweynuhu qolada geeleeda u yimi waa dhiirigelin qiimo weyn weyn u leh ummadda Soomaaliland in khayraadkii ay haysteen wixii ugu muhiimsanaa oo geela ahaa in maanta marxaladii labaad uu gudbo oo ah in la shirrabo caanihiisii waxay iman doontaa in caanaha marka fariinteenina ay gudubto adduunka u baxdo ee aynu la ogaaday inaynu caano leenahay waxaa iman doona kambaniya isdaba socdo caanaha doonaya marka diyaargarow weyn ba halkaa ku jira madaxweynaha waxaan uga mahad celinaynaa dhiirigelinta uu la garab taagan yahay nasiib uu leeyahay oo fardihiina waxay hirgaleen xilligiisii geelina xilligiisii marka annagu xagga dhaqanka siyaasadda kama hadalayne xagga dhaqanka waxa weeyaa wax weyn baa hirgalay insha allahu tacaala madaxweynaha ku bogaadinaynaa waana ugu ducaynaynaa inuu dhiirigelintaas qolada imaaraadka ee walaalaheena hawshan inaga caawiyey na iyaguna waa mahadsan yihiin waa adduunka waxaa la isdheeryahay inagu xoolihii baynu haysanaa laakiin tiknoolojiyaddii iyo cilmigii kale in aynu laynagu biiriyo oo ciddii waxnoo keenaysa baynu ka faa'iidaysanno waa muhiim waxaan filayaa musaabaqadan ama maharajaankan ama sharabaadan mar labaadka ku xiga bisha sagaalaad in geel badan iman doono adduun intan ka badani in ka soo qayb geli doono marka aynu muujin doono rekoord weyn oo ah geeleenu inuu noqdo geel adduunka ugu horeeya maadaama geeli ugu badnaa aynu leenahay marka madaxweyne aad iyo aad baan kugu hambalyeynanaa waanu hore umahadnaqayaa qolada geela dhaqda ragga geela dhaqa ee hawsha badan ka gaadhay ee keligood mashruucaa dhaqaalaha u baahan xooga u baahan waqtiga u baahan geliyey ee wareer badankood ree magaalkaasa mustafa kari ee u jeedsaday intay ka baxeen shaqooyinkii maxaa qarsileen digitalgeneraal ka baxay ee geela u bareeray aad iyo aad baan u mahadnaqaya anigu iminka kumaan iman si dowladnimo rasmi ah waxaan ku imid anoo ka mid a geelleyda markaa iminka galabta waxaa u xidhi doon marka tartanka hawsha waxa le wasiirka xanaanada xoolaha markaa wasaaradda wadi doontaa si rasmi ah hawshan laakiin maadaama aan waxoogay anugu halaan leeyahay sida mustafiya geel badan meri markaa maadaama aan ku jira geelleyda waxaan ui anoo geelleya tartanka kamaan qayb gelin waan soo diyaar garoobayaa waan ka yar baqday markaa arkay iminka geelasha badan iyo geel waaweyna lawato markaa waan soo alamitinayba ciyaalka waan soo alabaytay doona markaa soo alabaytaya aya aad iyo aad waxaan u mahadnaqayaa imaaraadka dowladda imaaraadka inagoo xidhiidho badan leh waxay inoo keeneen anugu waan la yaabay maalinta hore yihahan geel baa tirsan caniy hala shirabo oo la kala ibsanin baan arag jiray laakiin in la qiyaaso oo farsamada la mariyo oo maxay hasha caanaha u yaraysay ma caafimaadkeeda ma cuntada cuntaybaa ma dabeecad kalaa haysa hadduu geela caniyri waa la bedelayaa awr baa loo doonayaa dhaqankiisaa la bedelayaa markaa innaga hashi maanta dheeraadkaaga waxaa maraysaa saddex iyo bar kiilo maalintii oo saddex jeera la sheegay laakiin iyaga koodu wuxuu marayaa sideed
marka waxa irwaas weyn gaarsiin hadii aad kan bedelayno hadii caafimaad kale kordhinayo hadii cunto kale kordhinayo waxa baanta si cilmi ah in de xoolo waa manafacada laga faa'iisto inagu ma fuulige oo ka baqana iyaga hasha iyo 12 bilood maraysan la yaa lareya oo reer roo la saaray socota oo iyo shan jira hadaw qaalinti awrka iska dhaaf anagaran oday bi halkan geeyay dhex joogay iyo markaan qaalin fuulina u leeyay maalintii waxa jira waxa geero fuulaysa dawa oo kabar oo baqti ay marka waa dhaqo badan u baahan in la bedelo marka waa mashruuc aad iyo aad u wanaagsan walada galada oo qaan bareenaya imaraadka waa mahadnaqaya iyaga waa nabadan barnaamij jira oo xojinina geelana xidiisa aan kan inta waa nabad badan oo aan saqulayno la u fiirsada adduunyada qaar baa dib u tirsasiya oo dee mashruuc weyn aad u kala dawa hadda qaar dhig iska daadinayo oo maracas hor qaadaya qaar baa riyaq ku tirsasiya laba orgi ay maanta iska raacayno la daawada inaga xoolaha xayawaanka ugu wareersanaa labadii ugu wareersanaa gamaan iyo geel labadii ugu fiicnaa inaga hore oo hiddo u lahayn oo naqaanana waanu dayacnay marka mashruucani carruurta u marayaa dhalinyarada ku dhibraxsanaysa wuxuu yahay bay garanayaan aad iyo aad baan hambalyeyna.